Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kulanti wacano wanaagsan dhegaystayaal meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa raadiyo xoriyo codka shacabka ogaadeenaya. Waad ka dhegaysan kartaan baraha aan ku leenahay internetka sida Ilays TV, ogaadeenad iyo bogga hoggaanka warfaafinta Jooxo. barnaamijka raadiyo xoriyo waxaan ku soo qaadanaynaa guud ahaan shirweynihii afraada ururka OAS oo aan dareenkooda wax ka weydiinay. Dabcan waxaa meesha ka maqnaan doonin kaalmihii suugaanta, balse marka hore aan idaacaddeenna ku daafurana aayadaha qur-aanka kariimka. bismi illaahi اraxmaani اraxiim waylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacaddada يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة allahaa nagu anfeeca intaas haddii aan ku dhaafno aayadaha qur-aanka kariimka ah. Halka aad nagala socotaanna waa raadiyo xoriyo codka shacabka ogaadeenaya. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan idaacadda warkeediya wariye Maryan Yuusuf. waxaa maanta magaalada jigjiga xaflad qalinjabina loogu qabtay xubnaha suxufiyiinta Ilays TV iyo raadiyo xoriyo, waxaana ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta xogayaha guud ee jabhada wadaniga horeynta ogaadeenaya halgamaa cabdiraxmaan sheekh mahdi maadi oo suxufiyiinta sharaxaad kooban ka siiyey muhiimadda ay warbaahintu u leedahay, wuxuuna dhallinyarada kula dardaarmay inay si daacada ugu shaqeeyaan bulshadooda iyagoo soo bandhigaya warar xaqiiqada ku salaysan. waxaa hoteelka sharaton ee magaalada addis ababa ka furmay shir ballaadhan oo laga hadlaya arrimaha dimuqraadiyadda iyo barnaamijka cusub ee lagu magacaabo madhamar. shirkan oo ay soo qaban qaadisay xukuumadda Itoobiya ayaa waxa lagu casuumay siyaasiyiinta waddanka iyo ururada mucaaradka ee dalka ka duwan gashan, waxaana lagu qaadaa dhigi doonaa dimuqraadiyadda dalka iyo barnaamijka madhamar. guddoomiyaha siyaasadda iyo xidhiidhka heer federaal ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya mudane xasan maxamed oo macalin ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii shirkan lagu casuumay, waxaana sidoo kale shirkan ka soo xaadiray afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka Itoobiya Master Shitaaye, mas-uuliyiin ka socotay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya oo kaanba baxday degmada Imi Bari ayaa gaadhay tuulada Dhaaye ee hoos timaada degmada Imi Bari, waxaana waftiga si diiran u soo dhoweeyay shacabka ku dhaqan tuuladaasi. waftigan uu hogaaminayay halgamaa Shaafi Maxamed Cirib ayaa bulshada u sharaxay halganka Jawxa iyo isbedelada dalka ka dhacay iyo xoojinta midnimada. waxaa si guula ku soo dhammaaday siminaarkii xubnaha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya Jawxa ee degmada Qallaf oo muddo u socday, halkaasi oo ay ka faa'iidaysteen xubno aad u badan oo ka tirsan unugta Jawxa ee degmada Qallaf oo siminaarkani uu bixinayay Sheekh Maxamed Nadiir, iyo xubnaha kaadirka Jawxa uu hogaaminayay ayaa xubnaha unugta Qallaf loogu qeexay habshaqeedka ururka iyo sida loo doonayo in loo howlgalo. xubno tiro badan oo noqon doona howlwadeenada unugta Jawxa ee degmada Qallaf ayaa la guddoonsiiyey inay ku mutaysteen barashada maamulka iyo qeyrka Jawxo. waxaa tuurada Garasley ee degmada Dhuxun ee gobolka Nogob gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayay guddoomiyaha hoggaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya mudane Maxamed Cabdi Yaasin Diiran ee hoggaanka iyo wafdigiisa oo socdaalkii la magac baxay. kormeerka Jawxa iyo kalsoonida shacabka ku maray qaar ka mid ah gobollada dalka ogaadeenaya ayaa maanta gaadhay tuurada Garasley, halkaasi oo si heersare ah loogu soo dhoweeyey. halgama Diiran ayaa shacabka kula hadlay meel fagaara, isagoo u sheegaya inay Jawxa bilowday halgankii qalinka, iyadoo raadinaysa ay ka tashi buuxa ay shacabka Soomaalida ogaadeenaya ay u helaan. way mahadsan tahay wariye Maryan Yuusuf. dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan Sheekh Maxamed oo ka tirsan guddiga culimada ogaadeenaya iyo Shaafi Sheekh Cabdi, guddoomiyihii hore ururka OAS oo aan dareenkooda wax ka weydiinay. bismillaahi raxmaani raxiim. anigoo ah Maxamed Axmed Cabdillaah, kana tirsan ururka culimada ogaadeenaya OAS, xubnihiisa golaha shuurada ka mid ah oo
kusugan magaalada Jigjiga gaar ahaan xaruntan oo shir weynaha afraad ee ururka dhalinyarada oo ICU ka dhacay oo managementiga dareenkaygu aad buu boqolkiiba boqol u sareeyaa. Waxaan dareemayaa farxad, waxaan dareemayaa guul, waxaan dareemayaa horumar, waxaan dareemayaa dimuqraadiyad aan caalamka dhan ka jirin oo ay muujiyeen ururka dhalinyarada. Waxaana rajaynayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee maxaan ku dhahay ururka ONLF uu ka kooban yahay inay maxaan ku dhahay ku dhaqmaan oo wax ka bartaan oo cashir u noqoto maanta wixii ka dhacay qaabkii laysu dooranayay. Marka aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa qaabka ay isu doorteen iyo nidaamka ay u soo diyaariyeen iyo wanaagiisi iyo qaabka wanaagsan ay isu doorteen. Haddana waxaan rajaynayaa sida xilka isugu wareejinayaan inuu sidaas la mid noqdo insha allahu tacaala. Xoghayaha cusub ee la doortay Mr. Cumar Sooye, waxaan leeyahay codka lagu siiyey waxa weeyaan ammaano culus baad qaaday. Ammaanada culus ee aad qaadatay kuma gudan kartid adiga keliga, kuma gudan kartid inaa adigu dhahdaana waxaan iskale anaa lay doortay inaad dhahdo kuma gudan kartid. Waxaad ku gudan kartaa oo keliya inaad la tashi samayso dadka maxaan ku dhahay macquulka ururka dhalinyarada wuxuu leeyahay dad hogaamiyaala oo u suubada in lala tashado, inaad markaa dadka talada wax ka siiso guddida aad soo xulayse ee aad soo dhisi doontay guddida fulinta kula noqotana ay noqdaan kuwo tayale oo weliba aad ku soo xulata nimba ninka uu ka taya badan yahay, ka aqoon badan yahay, ka daacadsan yahay. Taasaan kula talin lahaa insha allahu tacaala. Mar kastana waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala ururka dhalinyaradu inuu talada ka qaato madaxda sare ee jabhada wadaniga hore inta ogaadeen iyo ayaga soo barbaarisay. Marka waxaan rajaynayaa inuu guul ay gaadhaan, halkii ay taagnaayeen ay kore oga sikici doonaan insha allahu tacaala. mudan kusoo dhawowe xogayay guud ee miyarta waa ogaadeen yah magacaabas ka xadaa ku bilaabay Jaafar Shaal Cabdi Shaaf Shilaabo. Run ahaantii maanta waxay noo tahay maalin farxada oo taariikh u ah dhalinyarada ardayda Soomaalida ogaadeenaya oo ISU maanta waxay dhigtay taariikh. Run ahaantii ku dayasho mudan doorashadii iyo shirweynihii ururka oo run ahaantii si fiican noogu soo gabagaboobay, waxaa farxad noo ahayd in si midnimo iyo muwaafaqo ku jirta uu noogu soo gabagaboobo shirweynihii oo ku ansixinna xeerkii, oon ku ansixinna qorsho shaqeedkii, oo ku doorana xogayihii ururka OSU mudane Cumar Sheekh Cabdullaahi Cumar Sooye oo loo doortay inuu hago ama hogaamiyo labada sano ee soo socota hadduu alle raalli ka noqdo ururka. Waxaa kaloon iyadana aad u bogaandinayaa saaxiibkii Faisal Ibraahim oo la tartamayo Cumar oo run ahaantii muujiyey dimuqraadiyad iyo kalsooni iyo bisayl loltankii ay wada galeen ama ay u galeen hogaaminta ururka, halkaasay ku kala badiyeen shan cod. Taas run ahaantii aan aad u bogaadinayno sida qiimaha badan ee kalsoonida leh ee ururka anagu isugu kalsoon yahay ama isugu qanacsan yahay, taasoo ah mid nalagaga daydo ku habboon oo run ahaantii aan ku faani karo inaan tusaale u nahay dhalinyarada Afrikaanka ah ama dhaqanka Afrikaankii ma yaqaano waxyaalahan oo kale, laakiin ka urur ahaan waxyaalaha aan ku wanaagsannahay waxaa ka mid ah is-hogaansanka iyo is-tanaasulka iyo is-tixgelinta iyo ilaalinta nidaamka ururkanaga. Waxaan u rajaynayaa mudane Cumar Sheekh Cabdullaahi in Ilaahay uu ku asturo xilka. Waxaan kula dardaarmayaa oo ka codsanayaa shirweynihii doortay Cumar, codka aqlabiyadda la ku soo saaray, inay si ka go'naansho ay isku jirto oo daacadnimo ah ay ula shaqeeyaan oy ugu hagar baxaan oo codkasay u siiyeen ay waajibaadkii awaamiirta ay u qaataan oo shaqada ururka ay u gutaan. Aad baan u bogaadinayaa, Allahna ku asturo xilkaas. Wada jir iyo midnimo iyo muwaafaq aanan u rajaynayaa ummadaanada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Yeah.
dhegeystayaal waxaa idiinku soo maqan ergadii ka socotay magaalada diridhaba iyo guddoomiyaha ururka haweenka ogaadeeniya ee gobolka faafa iyo xubno kale oo dareenkooda cabiray. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Celiye Cali, waxaan ka socdaa magaalada diridhaba, caasimada gobolka City. Magaalmadahadu waa gobolka City. Waxaan nahay dhalinyartii shirkan lagu casuumay, xubinna ka ururka ururweynaha OIC. Waxaan halkan maanta ka cabireynaa farxadda iyo reereynta iyo shucuurta fiican ee kala kulanay, soo dhaweynta fiicnayd ee dhalinyarta faafan aan kala kulanay. Sida ay doorashadu u dhacday oo run ahaantii si aheer caalamiya oo si ay dhalinyarta Afrika iyo madaxda Afrika ay ku daba dayan karaan u dhacday, si dimuqraadiyada oo xalaal ah oo mudmadow iyo musuq midna aana ku jirin ay u dhacday oo run ahaantii doorasho lagu daba dayda ah. Waxaan kaloon halkan fariin yar inaan u gudbiyo doonaya ururweynaha OIC iyo ururka weyn ee jabhada Jooxo. Fariin baan u gudbinayaa aan uga sido dadka reer gobolka City. Fariintaasi waxa ay tahay dhulka City oo boob lagu wado, boob saa'ida ugu socdo xagga dowladda iyo xagga shacabka oo dhulka boob xooga ku haya. Dhalinyarta ciddii ka hadashana xadhig iyo laysadacad iyo fara badan ay kala kulmaan, gaar ahaan sida ininka walaalkeen ee mudo Cusmaan Mire oo dhulka canfarta ay canfartu ay xidhay, weliba waxaa sharaf darro ahayd in ay canfartu intay soo dalowdo ay kililka ka dhex qaado. Kililkeena ka dhex qaadeen diidana way ku weynaa qaaday, kuwa canfarteena u diideen. Nin hubaysan ma ahayn, qori ma sidan, dagaalyaan ma ahayn, xataa dhagax ma tuuraynin. Qof waxa uu ahaa iska shacaba oo dhagax tuurin oo u ololeynaya dhulkayaguna canfaray, ma maamushay Soomaali baana intaas keliya ku xidhaya. Cid u hadashay oo u damqatay oo mas-uuliyiin ilaa maanta ma hayo, laakiin ururkan oo shacabkan mas-uuliyad iska saaray muddo fara badan usuu halgamayey oo mas-uuliyadi ka saarantay, waxaan ka sugaynaa baaqa inay naga aqbalaan. Dhalinyartayga waxaan ka leeyahay oo isiyaduna inay u kacdo, ayna la garab istaagaan, aynala halgamaan oo ninkaasi loo sidilan.
diraba hadaan u soo noqdo dhulka waa la boobaa dad baa booba shacaba dowladinu way boobtaa urubay soo sameystaan haddii diraba waxa ka jirta niman macallimiina macallimta diraba noqso idinka ka gobol ahaan ee gobolka ee city maxay idin qorshe ka dhalin yar ahaan dareen telek baa macna dadkii hada marka ku noqotaan maxaa gudbin doontaan fariin telek baa xambaarsantay waxaan xambaarsanahay inuu wadanka horumar ka imiday dhalinyarta oo isiin horumar sameeyay dhalinyarta city waxaan fariin u sidnaa inay ururka la shaqeeyaan cidii ku soo biiri kartana ay ku soo biirto waayo waa urur danteena iyo danta dalka metelaya maanta waa markii koobaad ka soo qaybgashay shir weynahan oo kale ee gudaha ogaadeen lagu qabto maxaa dareenkaaga maxaad ku xabareysaa maxaad maanta dareemaysaa wallahi run ahaantii dareenkayga ma qiyaasi karo dareenkayga waxaan qiyaasi karo shucuurta maanta igu jirta yacnaha waxaan ku qiyaasi kara maaqaano dareen aada u weyn baan dareensanahay farxad aada u weyn ba ii tahay muddaan ku taamiyey muddo ayaan halkan oo kalena maadana ku filayay aada iyo aad baad umahadsan tahay magacaaga saddexnaadoo ku bilaabaya amcanduur cabdulaahi maxamed waan salaamayaa dhammaan ummadda ogaadeenya meel walbay joogaan daafaca caalamka iyo dalka iyo dibaddiisaba inbadan baan salaamayaa shirweynahan maanta ka dhacay magaalada jigjiga ee markii koobaad gudaha ogaadeenya lagu qabto adiguna markii koobaad timaada maxaa dareenkaaga maanta muxuu kugu soo kordhinayaa maasha allah dareenkayga macnihii waxyaaba badan buu igu soo kordhiyey marka arkay macnihii golaha baarlamaanka sii loo ansixiyey qaabkii doorashadu dhacday waxaan dhihi karaa macnihii cadaadaanada weyn aada baan saan moodaya maaha waa si ka wanaagsan waxaan leeyahay waan dhihi lahaa ummadda ogaadeenya waxaan dhihi lahaa horey u socda iyo dhammaan xisbiga aad gudbinaysaa guud ahaan bulshada reer ogaadeenya gaar ahaan dhalinyarta gaar ahaan markaad kusii noqoto gobolka city dhalinyarta gobolka city iyo dhalinyarta dhammaan ogaadeenba waxaan leeyahay horey ha u socda halgankan macnihiiyaana ka cajisin horey ha u socna ayaan dhihi lahaa anugu mudaahna adoo dareenkaaga cabiraya bismillahi raxmaaniraxiim magacaygu waa maxamed sheekh shaafici waxaan maanta wax la soo koobi karamaha dareenkayga aad baan u faraxsanahay waxaana ay gashay yididiilo micnaha muujinaysaa inaan micnaha xornimadu ay maaratay ay nagu soo wajahan tahay run ahaantii meel kasta waa laga dareemayaa sida maanta dareemayo kaleeto ciddii maqasho iyo ciddii kale soo qayb gashay waad ogtahay gobolka ajaarka la tihiin wadankan ajaarka ee oromiya dhalinyartooda shay u shaqeeyaan adii qaab noocaas inaad u shaqeysaan ma idin qorshaysantahay haa weliba qaab ka wanaagsan annagoo haysano shacab geesiya iyo maaratay urur weyne maaratay gobonimadoon annagoo haysano waan ka fursado badanay kuwaas si ka maaratay firfircoon baan yaan u shaqaynayna waan rajaynayna waanan qorannay macnaha qorshihii aan ku shaqayn lahayn qorshihii weynaa ee ururkana shalay ta wakiil ansixiyey kuwa annaga noo gaaraho maaratay xeer hoosaad iyo qorsho hoosaadna waan samaysanay waanan ku dhaqmaynaa insha allahu waxaana rabnaa inaan maaratay aan meel ka gaadno hadafkan fariintaada u dambaysa ad u gudbinaysa dhalinyarta reer ogaadeenya gaar ahaan gobolka city maxaad u gudbinaysaa fariinteedu waa kow waxa ka ah in midnimada la muujiyo in laysku maaratay laysla xidhiido meel kasta oo laysku maaratay loo midooba danta guud oo ah midnimada oo ah xorriyaddeenna iyo gaadhidda maaratay hadafkeenna taasaan yaan cid kasta usoo jeedin lahaa oo ogaadeenya gudaheeda joogto iyo daafaha caalamkuwa joogaba yaan usoo gudbin lahaa midnimadu maanta waxa weeyaan qaali bay noo tahay fursad bay noo tahay in kala qaybsanaanteennu maaragtay haddao kaleeto khasaare nagu noqonaysaa innaga waan dareemi doonaa hadhowto laakiin hadda midnimada ayaa fursad inoo ah waa inaan ka faa'idaysano insha allahu waa inaan maaratay hadafkan ay nasoo gaarsiiyeen madaxda jabhadeennu aan maaratay sii taabagelino insha allahu saasaan yaan u dirayaa cid walba
maanta leeyahay waa farxad aad u weyn. Ilaahay mahadii wuxuu Ilaahay u simay inaan ururkan dibadda uu awal ka jiray inaan dalka gudhiisa maanta shirki afraad aan kala qayb galo. Anoo waliba ana farxadeyda aan soo koobi karin. Anoo afka hooyooyinka ku hadlaya gobolka faafan inaba caadi ma nahayn. Si cadaaladana uu dhacay waana soo dhaweynaynaa hambal iyo hambal iyo hambal iyo. Waxaad u diraysaa bulshada reer ugaadeen gaar ahaan dhalinyarta maxaad dareenkaaga maxaad? Waxaan leeyahay dhalinyarta reer ugaadeen yaa waxaa tihiin lafdhabarkii koowaad ee labaad ee saddexaad ee waddanku uu ku hiranayay. Waxaa loo baahan yahay guulihii ugu waaweynaa ee waddanku uu ku hiran lahaa inaad dhalisaan. Waa lagu soo daalay waddanka, waa lagu soo daalay, laakiin fursadii ugu qaalisanayd bad hesheen baan leeyahay. Aad iyo aad bay mahadsan tahay Faysal Maxamed Mursal. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa dareenkiisa si nooga cabiro mudane Cabdinuur. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Alxamdulilaah, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u mahad celinayaa Ilaahay khaaliq ah ee suurtageliyey inaan isugu nimaadno xafladii shirweynihii afraad ee ururka dhalinyarta, ururka ardayda iyo dhalinyarta ugaadeeniya oo ka dhacaya magaalada Jigjiga, ayadoo ayna suurtagal ahayn sannad ka hor in ay dhacdo tan oo kale. Taasaa farxad weyna. Waxaa kaloo farxad weyna inay guud ahaan ka soo qayb galaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhalinyartada shanta qaaradood ee adduunka kala joogtay ee aan jaan isu helaynin hadda ka hor inay kula noocan oo kale qaataan. waxaa farxad weyn mar labaad iyo mar saddexaadba ii ah in tartan dimuqraadi ah oo ma garanaysa si xor iyo xalaal ah iyo raalli ahaanshaha uu u dhaco maxay ahayd doorashadii ururka dhalinyarta, taas oo aan aaminsanahay inay noqon doonto ku dayasho, inay u noqon doonto guud ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed, guud ahaan dhalinyarta caalamka, gaar ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee kale ee ma garanaysa ayna u suurtagelinin ama ayna macquul gal ahayn inay helaan tan oo kale. Waxaan hal fariin aan u dirayaa dhalinyar, guud ahaan dhalinyarta Soomaalida ugaadeeniya ee daafaca caalamka kala joogta. Fariintaasoo ah haddii shalay uu jiro halgan hubaysan oo qori aha oo ay dhalinyartu ay qoriga wateen oo ay naftooda ku hurayeen inay dhintaan, maanta idinka waxaa laydinka baahan yahay in aad ku halgantaan qaalin oo aad la wareegtaan halgankii qoriga ahaa ee ay dhalinyartu dhiiggooda u daadinhayeen, ood u daadisaan lambar koow dhidid. Kaasina wuxuu ahaa mudane Cabdinuur. Aad iyo aad mahadsan. Haddana waxaa dareenkeeda noo cabireysa marwa farxiya. Kusoo dhawo marwa farxiya. Bismillaah. Marka koowaad waxaa mahad dhammaan iska leh Allah subxaanahu watacaalana waafajiyey goobtan iyada ah inaan isugu nimaadno annagoo ka tashanayna aayahanaga gaar ahaaneed, annagoo qof aan ka cabsanayna ilaa Ilaahay mooyaane uusan jirin. maanta waxaa noo soo gabagaboobaya shirweynihii dhalinyarada reer ugaadeenya oo si xor iyo xorriyad iyo xalaal a doorashadoodii ay noogu dhacday. waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa dhalinyarada dhammaanteed. dhalinyarada qaar baa waxay leeyihiin hebel iyo hebel baa tartamayo, hebel baa laga badiyey, beerson laga badiyey ma jiro, waa inu wada guulaysanay dhammaanteen. dhammaanteen waan wada guulaysan. waxaan leeyahay far kaliya fool ma maydha dhalinyaroy. qofkeenna shaqada loo dhiibo labada garab haddaynaan qabanin, hal qof waxba ma samayn karo. wiilka aynu xilka weyn ee culus korka laga saaray inaan la wada shaqayno, wallaahi aad baan u faraxsanahay. tusaale waxaynu u noqon karaa meeshan aynu joogno. weligeed waxaan aaminsanahay waddanka ugaadeenya inayna ka dhicin doorasho sidan oo kale ah. tusaale waa inaynu noqonno labiskeenna, akhlaaqadeenna, doorashadeenna, diinteenna, socodkeenna waa inaan isku mid noqoto. aad iyo aad baad mahadsantihiin. aad iyo aad bay mahadsan tahay mudane marwa farxiyo oo dareenkeeda noo cabiraysay. haddana waxaan khadka noogu jira marwa faadumo. kusoo dhawo marwa faadumo. waan dhowahay. aad baad idinku mahadsan. waxaa maanta farxad ii ah in aan ka soo qayb galno shirkii ur dhalinyarta Soomaalida ugaadeenya oo ka qabsoomay Jigjiga markii ugu horeysay. taas waa mahad Ilaahay loogu noqo, iyadoo intaas oo sano oo hore lagu qabanayay qurbo in maanta Jigjiga lagu qabto, horta marka hore waa mahad Ilaahay taa loogu mahadiyo. marka labaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Cumar Sooy oo ah xogayaha hadda ku guuleystay. waxaan isna hambalyo u dirayaa Faysal oo ah la tartamihii laga guuleystay, xogayihii ka horreeyay Shaafi Shilaabo. kulligood waxaan leeyahay hambalyo. aad iyo aad bay u mahadsan tahay Marwo Faadumo. haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa mudanahan magacaaga saddexaad oo ku bilaabaya. magacayga saxda waa la dhahaa Maxamed Qani Xuseen Cadur, laakiin dadku waxay igu yeedhaan xilliyadii dambe Batrool.
tareenkaaga maanta ku aadan doorashadan goobtan aan joogno ka dhacday maxaad ka leedahay niyahow aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta markii koobaad ee 24 sano waa markii koobaad aan soo laabto wadanka ku soo laabto aad baan u faraxsanahay dadkayga arko iyo ummadayda iyo wadankaygi ee doorashadana darteed baaban u imidba inaan ka qayb galo si wanaagsan way u dhacday waan u hambalyeynayaa labada wiil ee musharaxiinta ahayd ee labaduba way guuleysteen baan dhihi karaa een yarka hadda shaqada een loo dhiibay een Cumar Sooyo walaalkay saaxiibkay waxaan leeyahay shaqadaada gudo iyo xilka lagu saaray Ilaahay ha kuwa xafido guud ahaan tartaarkaaga guud ee bulshada reer ugaadeen iyo shirka arhaan ee qurulka dhalinyarada ugaadeen maxaa een dhamaan waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka een wadaninimadu waa lagama maarmaan shaqsigu ama xisbi ha noqdo ama urur ha noqdo een waxa wanaagsan qofku inuu og yahay inuu yahay isagu xaqlihii wadanka iska lahaa een xubnaha ONLF waan salaamayaa een gudida sare ee ONLF ee golaha dhexe iyo madaxda OYC waan salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed halkan ku nool waan salaamayaa iyo intii danaynaysaba idinkana aad iyo aad u mahadsantiin aad iyo aad u mahadsan yahay mudanahaasi oo dareenkiisa noo cabirayay aad iyo aad ayaad u mahadsantiin iyo dhamaan saxaafadda iyo warbaahinta nagala soo qayb gashay shirkan qiimaha badan aan ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida ogaadeen iyo OYSU waxaan ugu hambalyeynayaa xogayaha cusub ay doorteen waxaan mahadcelinayaa xogayihii hore waxaan ugu mahadcelinayaa shaqada wanaagsan ee uu soo qabtay mudane Shaaf Sheekh Cabdi sidoo kale waxaan u rajaynayaa una hambalyeynayaa inuu si fiican labada sano soo socota ururka u hoggaamiyo mudane Cumar Sheekh Cabdullaahi Cumar Sooyo oo maanta la doortay runtii shir aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan ayuu ahaa waxayna tusaynaysaa oo ina siinaysaa hididiilada iyo rajada dadka aan haysano wanaagiisa iyo qiimihiisa iyo sida ay ugu bisil yihiin inay wax hoggaamiyaan waana ku faraxsanahay runtii inaan arko dhalinyaradu siday u abaabulan yihiin iyo siday isu dooranayaan ee qiimaha leh saxaafaduna aad iyo aad ayuu mahadsantii kaasina wuxuu ahaa mudane Faisal oo dareenkiisa noo cabirayay dhegaystayaal halkaas waxay noogu dhammaaday guud ahaan barnaamijkii raadiyo xorriya idinku talagashay barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan ku kulmi doono waa anigoo Yasmin Axmed iyo asxaabti kale igala qayb qaadatay oo idin leh sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso leh